kulanti wanaagsan daawadayaal idilahaantiinba meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo daawanaysaan waxaan idinku soo dhoweynayaa barnaamijka fanka iyo suugaanta oo si toos ah xiliyadan oo kale aad kala socotaan t v-ga universal studio uu ku leeyahay magaalada muqdisho barnaamijka oo alaabaa daawadayaal aad ugu barateen aan kusoo marti qaadno dadka ehelku ah fanka soomaaliyeed ayaa toddobaadkanna waxaa marti noogu ah qof kale ma aha waa alfanaan cumar hanad oo dad badanna filayo inaad aqoon buuxda u leedihiin cumar hanad waa gudoomiyaha kooxda iftin oo ka mid ah kooxaha ka dhisan ee gudaha soomaaliya gaar ahaan muqdisho waa koox baaxad weyn dumar iyo ragba leh dabcan isaga ayaa ka hordhici maya isaga ayaa noo sharixi doona kooxda iyo waxyaabaha ka kooban tahay iyo dadweynahaba waxay u qabto intaba ayaan kusoo dhaweeyey marka hore mikrofoonka cumar hanad iyo studio universal markii kugu horeysaad na soo booqata saan filaya insha allah waa maanta o halka marka xal waxaan leeyahay waa dhowahay sida fiican aada noogu soo dhaweysayna aad iyo aad aad ugu mahadcelinaya waxaan kaloo u mahadcelinayaa dhammaan shaqaalaha maamulka guud iyo maxaalaha farsamayaqaanada dhammaan waxaan leeyahay waa idin sawada salaamaya cumar waa mahadsantaha dee marka lagu yiraahdo universal baa maanta u socotaa oo kale maxaad dareemta talo maxaad isdhehaysa waad la kulmi doontaa runtii horta waxaa waaye telefishino badan horta waa soo arkay laakiin waa maanta waxaa waaye universal markii ugu horreysay waxaan horta aada uga mahad celinayaa isku xirkeena oo lahaa maxaala agaasimaha cabdullaahi xirsi iyo weliba fanaanka weyn ee qaaliga igu ah oda cabdule oo in badan isna maxaalaha reer qootoqooto si fiican waxaa lahay iyo adigoo hani xaajiya taasaa maanta mahadda alla ka sukoo idinka ayaa iskale inaan maanta aan wada kulanno marka waxaan leeyahay dhammaan ummadda soomaaliyeed waxaan leeyahay waa idin wada salaamaya dee laguma oranayo halkee fanka ka bilaawdo waqtigee bilaawdo way ku wada garanayaan laakiin dad badanaa waxay aaminsan yihiin dee cumar heesaa way arkeen waxay isweydiinayan wax kale ma aha cumar ma gobolu ku dhashay ma caasimaduu ku dhashay bal adoo noo soo koobaysay taariikhdaada runtii horta waxaa waaye aniga heesaa horta marka hore heesaa kuma soo bilaaba ani waxaan kusoo bilaabay jilaaya ahaa ruwaayadaha banaadiriga ee hoosna laga heesa korna laga jiro ayaan horta waxaa ahaa nin jilaa ahaa ahaa kabacdi haddana waxaa noqday heesaa waxaan ku dhashay magaalada muqdisho gaar ahaan degmada rigley aan ku dhashay horta noo dalomiy waa tahay kooxdan hadartan ee iftin goormee la aasaasay inteese ay ka kooban tahay kooxda inkastoo aan hore u sheegtay inay ragga dumarba ay leeyihiin kooxda haddana waqtiga saxda ee la aasaasa goormay ahayd walahi horta waxaa waaye waqti horaa kooxda iftiin waa wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta ayay ka tirsan tahay waagii hore maxaa lahaa dowladda siyaad barami koox jirtay ahayd annaga hadda waxaan magacaan ka qabanay waqtigan hadda dagaalada iyo burburka ay dhaceen magacaana waxaa keenay allah oo naxariistay cabdiqaadir sheekh calisanka iyo xabiib sharaabi iyo fanaaniin fara badan oo kooxda iftiin markaa hore ka tirsanayeen kuusoo kuntugaaro allah u naxariiste fanaaniin fara badan ayay soo martay kooxda markaasaa magacaasaa laisku keenay magacaasaa lagu qaaday ilaa haddana magacii sidaasaan ku wada sidnaa dhammaan haddana inta fanaaniinta igoolada tirsan gabdho iyo wiilal la abwaaniin leh dhammaanta waxaa ayagana laftirkooda u mahad celinaya sida wanaagsan ay la shaqeeyaan kooxdo heese wadani qaadaya dhowr mar arkay iyo jaceyl intaba hase ahaatee koox kasta marka laga hadlo kale waxay leeyihiin dad taakuleeya ama gacan siiya dowladda ha ahaato kooxdiinaan yaafangare oo gacan weyn aan ka heshaan runtii horta kooxdeena hadda meel gaara horta ay ku tiirsan tahay horta ma jirto dad horta saaxiba oo jecel way jiraan oo maxaa lahaa saaxiba jecel oo macnaha kooxda laftirkeeda waxay yeelanaysa markay magac yeelada dad badan oo hadda kusoo xirin oo ku hirinaya sida maxaa lahaa aada u taakulee sida maxaa lahaa laakiin oo aanan ahayn hadda koox oo si gaara qof u taakulaysan aysan jirin sida waxaan uga mahad celinayaa hay-adda c c d oo kaletood waa hay-ad oo maxaa lahaa ciise cadde iyo ismaaciil jilico iyo waa dad fariin dhisa saaxiibada ah iyo saaxiibo badan waxaa jiraan dalka iyo dibaddaba joogaan dhammaan aan soo wada koobi karin oo intaba kooxda si fiican u taakuleen laakiin af iyo adinba ka geysta waa gartay inkastoo kooxda heesaha kala duwan ay qaadaan barnaamij kalena u sameyn doono maanta oo kale adaa barnaamijka marti igu ah ka waran kooxdiina muqdisho keliya ku egyihiin mise waxay gaaraan gobolada soomaaliya oo kale ilan koox walba meelay caan ku tahay
waxaa lagu aasaasay kooxdina muqdisho oo kale ma tagaana gobollada soomaaliya oo kale maadaama hayso wadani badan iyagoo qaadaya arkay annaga runtii waxaa waaye kooxda meel aysan ka qayb qaadana ma lahan maxaa la dib heshiisiinta waddanka waa ka wada qayb qaataa maxaa la meel looga baahan yahayna meel ay ka xiran tahay ma lahan waa koox soomaali meel kasta ay joogto u dhisan waa koox keligeed oo muqdisho u dhisan maa koox soomaaliyeed waa koox soomaali magaceed ku shaqaysa waa meel kastoo dhibka jira iyo wixii jira annaga cabirnaa cabirkeen wuxuu addeen saas waa mahadsantaa cumar sidaad noo sharaxday kooxdiina iyo waxay qabato todobaadkan waxaa barnaamijka aada ugu talagashay fanka suugaanta album cusub albumkan cusub bal waxaan rabnaa in heesta ugu horeysa aada noo soo qabatid iyo magaceeda cidda miraheeda iyo laxankeeda samaysaa heeskan horta waxaa la yidhaahdaa hooyo waa taqaanaa qof walbaba hooyo qiimaha ay leedahay heeskan waxaa la yidhaahdaa hooyo eryada waxaa iskale abwaan layidhahdaa cali duulduul laxankana waxaa sameeyey saaxiibkayga qaaliga xanife xaaji barsanji musicdana waxaa ka raacay cd cali minkey waa gartay codkan waa aniga ah cumar hana waa hagaag heesta hooyo ayaa programkeena todobaadkan ku bilaabanaynaa iyo sidoo kale fanaanka codka macaan ee cumar hanad daawasho wacan waa hagaag waxaan filayaa heesta hooyada hooyo qiimaha ay leedahay ayay heestan ka turjumaysaa hooyooyinka soomaaliyeed allahaa ee barakeeyo waa dabcan hooyo marka la dhaho hadal kale ma jiro ahmiyadda aan u siinana heestan hooyo inaan programkeena ku furano waad ku mahadsan tahay waxaa kaloo jirto hees kaloo iyadan la yidhaahda libin caashiq oo albumkan ka mid ah
بريها محمد لنا جعل كنا ضبطت جعل وحوا من نلاش نلاش ولا ميديا سببته أه واحد جعلان وحتى مرك أحيانا زعت وين هرت كوي جعلات موتة جعل وحما واحد ماني هو مرك وحلا جعل ما مدة جعل يدك وأسل سمي وأسل سمي سي مرك لست تخاف كل سمية بجعل سمية قفان جعل قبلني إنه جرمه وما لنا قف كي كجور يس جعل أض أقعده ولا مو هست والله قفكي وهري مركز ما جرم بقى أخلي يوم مركز أم بقوه هسه بينو جرم أملينا أوه فنا ما بيهم وحن في لنا فنا ده الحل قاعد ده قفك الصوب بنادح وجعلها صادي هوري كل شيء صح ده قبل وهر يساد جعلاته إلى هي كل سهلة أملينا أنا هادر إلى قفم ليتها جعل كاسوكرة ده تاريخ نقوله يهم في لايا ولا هس مو سمسة runti waxa waa jacaylada waa kal xanuun badiin midka horta midna xuquuq soo mara adigoo waxba garano naas dhaaftina macquule oo jacaylkaas boo inoo isgafo oo kaas aadan hanin boo kii ka dambeyn aad hanato heesa badan oo u sameey maasha allah waa gartay heestan libin caashaq yaa mirahaadii laxankeeda sameey heeskan isla abwaanka hore ayaa sameey abwaan cala duldul laxankan isla saaxiibkayga qaaliga ah حنف حاجة برسن جموزجن وسيدي على منكي قد كانوا أنا وعمر هند اللي بين عاشق مركله عمر هند هذاك اللي هو
daawadayaal faanoo la fara kama qodna weli waxaan ku guda jirnaa albumkan cusub iyo cumar hanad barnaamijkan uu ku talagalay fanki suugaanta oo si toosa idinkaga imaanaya studio t v ga universal ee magaalada muqdisho cumar haddaan kula kaftamo qof walbu adduunka jooga waxaa jira waxyaaba qaarkood u xiiseeya ama u jecelya adduunka maxaa u jeceshaa adduunka hadda maxaa u jeceshaa dadiira waxyaaba badanaa jiraan wixii markaas aad agocato isla markaas aad aad taagantaha waxaa jira mugta waxbaa is leedahay xilliga ay taagan tahay kolley ay ku saabsan tahay markaas waxaa jeclaata waa gartay aniga waxaan adduunka ugu jeclaan waxaa waaya soomaaliya oo nabadooda maasha allah dee haddii maanta lagu dhaho madaxweynaha waddanka lagaaga dhigaaya maxaa tallaabada ugu horeysa aad qaadayso ee noqon lahayd aniga haddii xilaa lagu dhiiba horta xil maba jeclaan lahayn laakin haddii la yidhaahdo xilaa lagu dhiibaa aniga waxaan kasoo bilaabi lahaa degmada aan ku dhashay aan guddoomiye ka noqon lahaa madaxweynaha ma aadi lahaa dee dadkiiaba kula jeclaado soo marka de lacala ila jeclaa waxaan dhihi lahaa meeshaas ila sameeyaan dhihi lahaa si aas-aaska hoose aan uga soo bilaabo sababtoo ah meesha markaad kasoo bilaabdo wax fiican aa keento ee wax wanaagsan aa keento aa kor loo sii gudba marka waxaan dhihi lahaa meesha hoose aan ka bilaabi lahaaba hadde anoo laakiin madaxtinima rabiya dee haddaba gudoomiyi lacala leh waa bis waa tahay qof walba de inuu xil qabto ama meel maamulo aada u xiseeya laakiin haddana waa la kala darajo weyn yahay qof baa wuxuu jeclay inuu madaxweyne noqdo qof baa wuxuu jeclay inuu fanaan noqdo qofba si waay maadaama hadda kooxdan guddoomiyaha iftiin aad tahay ma jeclaan lahayd in xilkan lagu dhiibo oo aan fanka ahayn wallaahi xil haddii xil ad horta wuxuu ku fiican yahay xilka inaad adiga dooranin oo lagula soo doorto oo lagu yihaha xil xilaan raba haddaa tirahda ma fiicnaan badan ma samaynayso xilka laftirkiisa wuxuu ku fiican yahay in qofkan uu u qalmaaya bal hani xaaji aan u dhiibano hani xaaji hana maamasho in la yihaahdo horta xilka uu ku fiican yahay xil saasaan jeclaa lahaa haddaan xil qabanayaba xil kale la jeclaadee la yihaahdo shacabka uu yihaahdo bal xilkan adigaa ku fiican xilkan ii qabo kaasaan qaban lahaa waa gartay waad mahadsantaha cumar hanad dad badan waxay isweydiinayaan oo barnaamijka daawanaya fanki isugaanta cumar marka la fiiriyo kale waa wiil dhalinyaro ah dee markii dhinacyo badan la eegana waxay isleeyihiin cumar haddii maanta martiqaad loo sameey magaala ha noqoto ama tuula ha noqoto muxuu xiiseeyaa ma cuntada wadaniga mase cuntooyinka kale horta aniga waxaan ugu jeclahay marki le martiqaadayo sida haddii horta la yihaahdo ama muufo kale ya ama canjeero kale ama looxaado kale haddii laygu martiqaada horta ranjka saas ah hilibkan waxaan ka jeclaa lahaa ama in la siiyo malaayga ama digaaga ama doorada qofba siday u taqaano kaasaan jeclaa lahaa haddii maanta waa lagu casumadeeda casumaad ugu fiicanna qofka ay isameyn lahayd dhinaca sugaanta dib ugu soo laabanaynaa albumkan cusub waxaa kaloo ka mid ah heesaha ku jira waalid muxiibadiisa heeskan waxaan usameeyey wiilkayga curadka ah maasha allah oo aniga aada u jeclahay wiilkayga maraykan uu ku nool yahay
من صوته كنا ليه محمد وعمر هانا دالي رهدا هس كان أسجع وطلق علي واتهاي أنت هو قال تهسا أنا أذيع دلبت أبوك وخصوصا مي والله هس كوحوا مركا أذ هس على تو حوا وح وح أذا وح أبورتو دين علوم مر لها مركا لا ديه لا سدا سا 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 ماشاس ماشاس كديو أبوك وخصوصا مي سيد والله أذيع ورد وكان أبان كانوا حال أدو وجع هذا سيدا سيدا أوشا سيدا أوسمينا أدان أقوم هاد إلنا يا أبان على الدلطور أدان أقوم هاد إلنا هاي بدن عصقة سمي ألبوم هاي سيق أنت ألبوم كانوا سمي لكن هاي سيق أنت كلا بدن كودو حاسمي ياسين على حسن ياسين شبن الليران فلاني فر بدن عصمي لكن ألبوم كانوا سيقاس أسيقوا لي هاي والد محبدي سا أبوان كاسا سمي أبوان كاسا سمي لحن كان حنا في حاجة برسنتي أسن سمي سلوا أسلا هالك حمل سيدي على ممكن موسيقى دون وقرا عاية وقرتي والد محبدي سهر إيو عمر هاند هاي السلامة قعب حدي مركلي داغ شو عام Oh,
aad masuul iyo maamul qabata aabo suuq ma suuq xaq galino cadaalada hamooga maslaxadii dalkeeni magaceena qaran maqaamkooda dhowro maaligow dadkaagana maalig maalig maaligow hagaag daawadayaal heesta waalid muxibadiisa hadda intaasi kaga imaano weli barnaamijkeeni fankii sugaanta ayaan ku gudi jirnaa waxaana si toosaad nagala socotaan t v-ga universal cumro haddaan kuusoo laabto qofka bini aadanka ah waxyaabo qaarkood waxaa jira xasuus gaar ah kuleh tusaale ahaan oo kale haddaan kula kaftamo hadiyadii kugu qaalisaneed oo qof ku gudoonsiiyo maxay ahayd runtii hadiyaasha horta waa fara badan yihiin ayagoo dad fara badan ee hadiyaal ay siiyeen haddana hadiyada aniga ugu qiimaha badneed hees la yidhaahda hablaheenna hablaha soomaaliyeed heeskaas aan qaado ayaa waxaa jirtay guddoomiyaha degmadeenna ee hore deeqo deeqaladan annaga u baxsana deeqaladan la yidhaahdo oo qof cajiib aheed qof degmada u fiicneedna ahayd degmada warta nabada ayaa heeskaasi waxay ugu siisay hadiyada ugu qaalisaneed meel oo fagaara ugu guddoonsiisay maadaama gabdhaha soomaaliyeed hees lagu amaana u ahaa heestaas ayay ugu siisa hadiyada ugu qaalisaneed waa gartay hadiyadaastoolomamidwaa hadiyad oo sameysan oo maxaa lahaa oo bilad ahayd bilad waaw maasha allah deeqo run ahaantii waa guddoomiyii hore ee degmada warta nabada waan salaameyna deeqo dhinaca kale haddaan barnaamijka dib ugu soo laabano waqtiga barnaamijkana waa aada u kooban yahay heesihiina badana daawadayaasha waana tusinay inkastoo albumkan uu aada u badan yahay haddana waqtiga barnaamijka iyo waxaan qoodeenay iyo daqiiqadaha uu socona iyo heesta inaan isdeeqsiino cumro fursadaada ugu dambeysay haddaan jaan isku siiyo yaa jeclaan lahayd inaad salaamto horta haddii aan iraahdo hal qofaan salaama waxbaan salaama waxay noqonaysaa dhammaan in lay wada eedo dhammaan waxaa leeyahay horta shirkadan weyn maamulkeeda
agaasimahooda dhammaantood farsamayaqaanada gaar ahaan kuwa hadda tv ga naga duubaya farsamayaqaanadooda idilkood horta waxaan leeyahay iyaga waa salaama gaar ahaan waxaan leeyahay fanaaniinta soomaaliyeed meel walba ay joogaan dhammaantood ya yar iyo weyn meel kasta ay joogaan iyagana waa salaamina gaar ahaan kooxdayda iftin iyagana waan salaamayaa walaalahayga caruurteyda dhammaan dal iyo dibad inta joogto hooyaday macaan dhammaan waxaan leeyahay dhammaan waa idin wada salaamaya anon kala reebin gaar ahaana adiga waxaan si gaar iyo laaba kuu salaamaya hani xaaji maxamed daawadayaal barnaamijkeenii fankii sugaantana toddobaadkan waa naga intaa waxaa u mahadcelinayaa bahdii farsamada ugu horeeya cabdixamiid karazaay dhinaca kaamerooyinkana axmed cali bare xafaara iyo sidoo kale maxamuud mukhtaar cabdulla koofi anigoo hani xaaji maxamed ayaalkeena kala socodsiinaysa isaarag dambe nabadgelyo